xerada Inji ee magaalada Dhuusamreeb oo ay ka dagaalamayeen ciidamada Ahlusunna wal Jameeca ayna ku jireen madaxda sare ee Ahlusunna wal Jameeca ayaa gashay gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya kadib dagaal socday 7 saacadood kaasi oo xalay 4 habeenimo ka bilowday magaalada isla markaana dhamaaday 11 saac habeenimo. dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan xerada 22aad madax ka tirsan Ahlusunna wal Jameeca ayaa dalbaday gelinkii dambe ee habeenka Sabtida in loo ogolaado in ay galaan gacanta sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo markiisii hore ka tirsanaa madaxda ciidamada Ahlusunna wal Jameeca. hogaamiyaasha Ahlusunna oo ilaa shalay ku jiray wada hadal ku saabsan sidii ay u gali lahaayeen gacan ay aaminsan yihiin ayaa dalbaday gelinkii dambe ee Jimcaha inay isku dhiiwaan ciidanka AMISOM. hayeeshee dowladda ayaa diiday dalabkaasi waxaana lagu amray inay isku dhiibaan ciidamada dowladda. Cabdisamad Macalin Maxamuud wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo dhinaca Ahlusunna wal Jameeca uga jiray wada hadalka ayaa dalbaday in haddii ay isku dhiibayaan ciidamada dowladda loo ogolaado in ay kala doortaan madaxda ciidamada dowladda. hogaamiyaasha Ahlusunna wal Jameeca oo uu ka mid yahay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Shaakir Cali Xasan oo sheegtay in uu yahay madaxweynaha Galmudug ayaa dalbaday inay isku dhiibaan ama ay galaan gacanta Mas'uud Maxamed Warsame taliyaha guutada 15aad qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka oo markiisii hore ka soo galay dhinaca Ahlusunna isla markaana muddo ahaa taliyaha guud ee ciidanka Ahlusunna. saraakiil iyo askar ka tirsan qaybta 22aad ee ciidanka dowladda ayaa hogaamiyaasha Ahlusunna kula kulantay qaybta deegaanka ee xerada Inji iyada oo nabadgelyadooda lagu wareejiyay Mas'uud Maxamed Warsame taliyaha guutada 15aad qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ahlusunna wal Jameeca waxa ay gashay wada hadal siyaasadeed oo sababay in ay baarlamaan goboleed ku yeelato 20 xildhibaan balse Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dabayaaqadii January 2020 saddex maalin ka hor doorashada madaxweynaha Galmudug waxa uu sheegtay in loo doortay madaxweynaha Galmudug taasina waxa ay sababtay caqabad cusub oo qabsatay wada hadaladii siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo Ahlusunna wal Jameeca. Mawlid Xaaji Cabdi, Telefishinka Horyaal, magaalada Muqdisho.